saam ulahi calaykum waraxmatu wbarakaatuhukulaaagsanauokusoodhowaada barnaamij kooban aan ku eegi doono warar la xihiira wadanka ethoobia si gaara barnaamijkan waxaan ugu soo qaadan doonaa kadib socodkii ama socdaalkii oo wasiirka arimaha dibadda ee wadanka ethoobiya ku tegay magaalada adisababa ee xarunta wadanka ethoobia waxyaabihii uu kala kulmay iyo falcilino kala duwan oo kasoo baxay waxaa kaleto oo aan ku soo qaadan doonaa war ama xog hoose oo la helay oo iyadana caddaynaysa waxyaabaha ay ra-iisul wasaaraha aan idhaahdee wasiirka arimaha dibadda ee wadankaasi dowladda ethoobiya kala hadashay gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo cod si la yaable u gudbiyey wasiirka arimaha dibadda ee wadanka maraykanka waaa kaletooaansoo qaadan doon cabashada iyo culayska la xiriira dhaqaalaha ciiraya ee waddanka ethoobiya oo weli taagan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga aadna ku mahadsan tihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aada nagula wadaagta ra-iisul wasaaraha wadanka ethobia abi axmed cali ayaa maalmo ka hor soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arimaha dibadda ee wadanka ethoobia wana aan idhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ahaa oo gmay ugu muhiimsanaayeen taabagelinta waxyaabihii ay dowladda federaalka ee wadanka ethoobiya iyo kooxda t b l f ay ku wada hadleen dhinacyada ayaa isla qaatay dhammaan qodobadii la isla lafaguray waxa hayna dowladda maraykanku sheegtay inay garab istaagi doonto dowladda ethoobiya ayna meesha ka saari doonto dhibaatooyinkii iyo caqabadihii madmadowgii soo kala dhexgalay sababo la xihiira dagaaladii waqooyiga wadankaasi e ka dhacay dowladda federaalka ee wadanka ethoobiya ayaa dhinacyada ballan qaaday inay diyaar u tahay dhaqangelinta iyo siyaanbaqaadida heshiiskii dowlada ethoobiya iyo kooxda t b l f dhammaan qodobadaasi oo la ysku raacay kadib dowladda federaalkaee wadanka ethoobiya dowlada maraykanka waxay ka codsatay inay garab istaagto oo ay dhinacyo kala duwan ka taageerto xiriirka labadaasi dhinac udhexeeyana la caadeeyo si xaaladda loogu soo celiyo halkii ay horay u wada joogeen ama ugu taagnaa xiriirka ethoobiya iyo dowladda maraykanka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay mareykanka inay diyaar u yihiin iyagu dhinacooda inay caadiyeyaan xiriirka ayna ka taageeraan dowladda federaalka ee wadanka ithoobiya dhinacyo kala duwan waxa ay dowladda federaalku sheegtay in dhaqaaluhu uu dhibaatada ugu weyn ee gudaha waddanka ethoobiya yahay uuna dhaqaalahoodu yahay mid sii ciiraya maalinba maalinta ka dambaysa haddii aan kabis toos a loo helin iyo dhaqaalo lagu dhaado arintaasi taasi oo ay ku tilmaameen in ay sii kordhin karto noololxumada ka jirta gudaha waddanka ithoobiya dowladda ithoobiya ayaa dowladda mareykanka weydiisatay dhaqaalo lacage sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda axmed shide axmed shideh oo kamid ahaa xubnihii la kulmay wasiirka arimaha dibadda si gaara mar ay uga wada hadlayeen arimaha taageerada dowlada maraykanka ee ay siisa wadamada caalamka iyo kuwa dhaqaalahoodu hooseeyeee soo koraya ayaa waxa uu sheegay in labaatan bilyan haddii ay hesho dowladda ethoobiya oo dolarka maraykanka inay soo kabi karto dhaqaalihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dhowaan ka dhacay woqooyiga wadanka ethoobiya iyo sidoo kaleeto wax walba oo dhibaato ah oo haysta arrimaha dhaqaalaha waxa uu sheegay in dhuufinta qamadinka iyo sidoo kaleeto khayraadka kala duwan ee gudaha waddanka ethoobiya inay dadaal xooggan ku bixinayaan laakiin waxa uu sheegay inaysan ku filayn keliya dadaalka ay iyagu bixinayaan ee dowladda maraykanka ay uga baahan yihiin taageero iyo garabistaag toos ah si looga gaashaanto waxyaabaha iman kara ama caqabadaha iman kara kuwaasi oo culays keeni kara sida ay dowladda federaalka sheegtay wasiirka wasaarada maaliyadda axmed shide ayaa waxa uu wa cadeeyey dhaqaalahaas in ay ka sugayaan dowladda maraykanka ugana baahan yihiin wasiirka maaliyadda oo e, la, kulankan la qaatay ama xoogeeyaha si gaara ugala hadlay arrimahan ayaa waxa uu sheegay labaatan bilyan oo dollar in ay muhim u tahay wadankooda si dib loogu soo kabo burburkii dagaalka waqooyiga wadankaasi dagaalka waqooyiga ayaa sababay burbur dhaqaale oo u baahan in dib loo kabo wasiirka maaliyadda ayaana xusay in lou baahan yahay labaatan bilyan oo dollarka maraykanka dowladda ethobia lama ogo in arimahaas ay keliya u doonayso dhaqaalaha arrimo la xiriira dhinacaas iyo maaliyadda dib u dhiska iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha sii cirayaee gudaha wadanka iyo lacagtii doolarka ahayd ee wadankaasi oo ciriiri noqotay iyada lafteedu in ay tahay sababaha keenay caqabaadkan kala duwan ayna u baahan yihiin in ay kabaan dhanka kaleeto qaar kamida mas-uuliyiinta ugu sarreeya wadanka ethoobiya ayaa dhinacooda waxa ay doonayaan dowladu inay dhaqaalo raadiso qaar ka mid ah safiiro diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo la hadlay warbaahinta maxaliga sida fana production ethopian us agency oo dhammaan wakaaladaha kala duwan ee wadanka ethoobiya ama dowladdu leedahay waxa ay sheegeen in booqashadii e antony bilken uu ku yimid wadanka ethoobia micnaheedu ay tahay in ethoobia uu xiriirkeedii wanaajisay wadanka maraykanka marka loo fiiriyo ayna noqon doonto mid dhaqaalaha wadanka ethoobia wax ka qaban doonta sidoo kaletana ay dowlada ethoobia heli doonto dhaqaale baaxadle sidoo kaleta waxaay sheegeen in ay muhiim u tahay in uu xiriirka labada dhinac uu soo laabto booqashadii antony bilken midaas iyad ayay keeni doonta waxa jira diblomaasiyiin kala duwan oo qaba in arinta xiriirka qaaradda iyo sidoo kaleeto maraykanka ay dib uhabeyn arintani ku samayn doonto maadaama ay xarunta ugu weyn ee uururgoboleedka midooda africa tahay wadanka ethoobiya indhaha ugu horreeya ee qaaradda laga fiirina ay yihiin ama lagu fiirinayo ay yihiin xarumahaasi iyo sidoo kaleeto midooga africa waxa ay sheegeen in dowlada ethoobiya waxyaabaha ay ka faaiideysan karta hadda ay ugu horreyso arinta ku saabsan bowqashadaas antony bilke dhaqaalaha waddanka ethoobiya dhibaato xooggan ayaa ka jira waxa uu noqday foosto daba doleesha oo aan marnaba buuxsamaynin haddii wax kasta la sameeyo waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha degaanka oromada shamaalesabdisa waxa uuna sheegay in ay arintaasi tahay caqabadda ugu weyn qamadinka la dhoofinayo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto ee waxsoo saarka gudaha wadanka ethoobiya ayuu ku sheegay in ilaa iyo hadda aysan wax isbedela keenin marka la fiiriyo inay dhaqaalaha waddanka wax ka badasho inta badan waxyaabaha wadanku ku faa'iido ama dhaqaalihiisa kobciya waxyaabaha uu isagu dhoofiyo taas oo markii uu dibadda geeyo lacago dollar oo badani ay wadankaas usoo xaroodaan taasina ay keento kobac dhaqaale sida caadig ah markii la fiiriyo dhaqaalaha dunida ama wadamada caalamka in badan oo kamida wadamada qaaradda ayay hadda haysataa dhibaatada dhaqaalahaasi hoosudhaca oo ay sababeen xanuunkii covid nneten iyo sidoo kaleeto ee dhibaatooyinka dagaalada ismaandhaafyada siyaasadda iyo caqabado kala duwan oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay wadamadu wajahayeen ethoobiyana kuma sii jirto oo dagaal laba sano qaatay oo weliba ahaa dagaal hoolmaana oo lagu jabay ayaa ka dhexdhacay qaar ka mid a maamuladii dowladda iyo dowladdii federaalka weliba maamulkii toddobada iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay maamulayey waddanka ethoobiya ama toddobiyo labaatan sano maamul talada waddanka hayey ayaa xilkii ama shaqadii intay ka tageen maamulkoodii la go-een kadibna dagaal dowladda ku qaaday taasi oo iyada lafteedu sababtay dhaqaalo badani inuu dhinacaas u leexdo taniyo kulanti dambe waa dunido idinleh nabadgelyo